madaxweynaha turkiga rajab tayyip erdogan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashooyinka turkiga ka dhici doona iyo rajada xisbigiisa. Sidoo kale wuxuu si adag uga hadlay dalalka khilaafka uu kala dhexeeya turkiga ee swiden iyo vilan, isagoo ka hadlayay xaflad lagu daahfurayay turkisat 5b. gördüğünüz gibi uydumuzu inşallah cumhurbaşkanlığı külliyesinde sergileyeceğiz. Hayırlı olsun. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sidan: xilligii aan xabsiga ku jiray, waxyaabo ii hor iman jiray oo aan ku riyoon jiray ayaan maanta arkayaa, sababtoo ah arrimo igu weyn ayay ahaayeen, taasoo ahayd in dalkeennu iyo dadkeennu uu guulo ka gaaro hawada sare oo aynaan cid kale marti uga noqon. Allah ayaa mahad leh, maanta waxaan goobjoog u ahay daahfurka turkisat 5b. Ma jirto maanta cid iga farxad badan marka laga reebo injineeradii iyo aqoon-yahanadii hawshan hirgeliyey. Waa dayax gacmeedkii labaad ee aan diro sannadkan. Horay ayaan ugu soconaynaa sidii aan Turkiga u gaarsiin lahayn meel sare, halka uu xaqa u leeyahay, annagoo horumarinayna dayax gacmeedyada. Waxa aanu samayn doonaa baaritaanno cilmiyeed, saynisyahanno ayaan u diraynaa xarunta caalamiga ee hawada sare. Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa maanta inaan bisha Janaayo 2023 ee beydmo aan diri doonno dayax gacmeedka IMCE. arrimahaas haddaan intaas kaga gudbo, in badan ayaa maalmihii u dambeeyey la falanqaynayay doorashooyinka dhici doona. Waxaana ka leeyahay doorashooyinka waxaa lagu kala bixi doonaa goobaha codaynta iyo codka shacabka ee laguma kala bixi doono baraha bulshada iyo beenta ay ku faafinayaan kuwa aan kalsoonida qabin. Annaga xisbi ahaan waxaa muhiim noo ah waxa ay dadweynuhu yidhaahdaan iyo go'aankooda marka la tago goobaha codbixinta. Annaga muhiim nooma aha khudbada laga jeediyo baraha bulshada. Wakiilada xisbigeenna u tartamaya yaanay ku kadsoomin dacaayadaha iyo beenaha lagu faafinayo baraha bulshada, laakiinse go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh shacabka. Taas ayaana annaga muhiim noo ah oo aan ku kalsoonahay. Iska nasta, doorashadan waan ku guulaysan doonaa insha allah, waanu dadaali doonaa. Waxaadna moodaa in aanu meel fiican marayno annaguna aan ku jirro xaalad fiican. Yoolkeennu waa Turkiga awood badan oo horay uga sii socda halka maanta uu joogo dhaqaale ahaan, wax soo saar ahaan, militari ahaan iyo teknolojiyad ahaan. Siyaasadda xisbiga cadaaladda iyo horumarka kuma dhisna cadaawad siyaasadeed, cadaawad diimeed, faquuq iyo nacayb, iyo inaan ku soo hoos noqonno bulshada Turkiga, laakiin dareenkeennu annaga waxa uu ku jeedaa caalamka kale, waxa inooga maqan, iyo Turkigu inuu qayb weyn ka noqdo tartanka saaxadda dunidan ka socda. Way kala fiican yihiin haddii lagu soo weeraro inaad gurigaaga gudihiisa difaac ka gashid iyo inaad difaac ka gashid gurigaaga guryaha ka sii horreeya, marnaba annagu difaac ka geli mayno gurigeenna gudihiisa. Qadiyadda la xiriirtay Sweden iyo Finland oo dembiyo waaweyn ka galay Turkiga oo aan diidnay inay ku biiraan NATO weli waxba iskama bedelin mowqifkayagii, ilaa dalalkaasi ay wada aqbalayaan shuruudihii aan ku xiray. Waan ogahay maalmahan in dalalkaasi ay aad u soo dabceen oo ay garwaaqsadeen khaladkii ay horay uga galeen Turkiga, laakiinse weli dabacoodu naguma filaa. Waanse sugaynaa waxa dhacaa. Inaan aqbalno Finland iyo Sweden inay ku biiraan NATO waa wax iyaga ku xiran, oo ah inay shuruudaheenna si dhammaystiran uga soo baxaan oo ay u aqbalaan. Efendim, waa Cabdirasaq Jubbo idinanta dib u kulmayno nabadgelyo.